وزيرك وزارات دلنجرده عياره دولت قبلات كيرشاب الله وهي بربر سعودان حبناك ترسان لبضا قلائه دولت قبلات كيرشاب الله ايا كودا واقعي ولولاها الدبو ريسك قرومادا كوبادا عكتا ايهرشاب الله كاسيو وجي يسيكو بادا قد هفور ايو قرومكو كوبادا عكتا ايهشان قلائه ونسيبو يشي ان لغو بلابو بسمها وزيرك ايا حبناها لسعودية ايا قيمين قود كسميي قرومكا iyadoona warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha degmada Jowhar iyo injineerkii loo xilsaaray qiimeynta garoonka wasiirka iyo xubnihii la socday oo isugu jira wasiiro iyo xilibaano maamulka degmada yimidka gobolka ayaa buudhiga hoosha gudaha galay waxayna gooyn u galeen geediyuhuud ahmeeray garoonka waxaana kooray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Cabdulaysey iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xamuud Jaras ayaa tilmaamay ahmiyadda dhismaha garoonka maalintii la doortay ilaa maanta waxaan raadinayay sidii aan garoonkan degmada Jowhar oo dhismihiisa madaxda meesha ugu sareysa ilaa iyo imanka meelan aan madaxa gelinin male الحمد لله ما أنت إلهي إنه زوف ذي وعلي إذا دل دركي سأدرس روم هالمال مكود اسمه وحن جعلنا إن كل سنة جرون كان قعمين أنا قام بلابنا أن سنة دو إلى يرا إلا جرون بعض ما من قبل هذا كل واحد سين كان دمن عثمان محمد مختار عثمان باري قدوميها الدقمة الجوهر يقدوم يكو حجين كاريمها دبوشي سينتا يسكو حركة فدراليزم كقبل كشبه الله دحى محمد توحو عبدي يحل بان معاني حاج أحمدي آرو وأهب دوميها قد قد لن يرد عياره بارما كيرشاب اللي أياه كهدلي أنا قوة كهدلي مقع معمولك دكمة الجوهر شعب كيسا كل الدوبن أياه انبالن قادي إنا دوالي رادو إن أنك خيب قادنو كتربيشن كستو إن لك باهدو إن لغوهر مريو ميلاها دنت قد وحالي رادا بيه صعبها قالو قد رقع dadka iyo deegaanka dadka u dhashay kasoo jeedo gobolka Shabeellaha dhexe inay markaysa dal dadkiisa dhistay ay xawahay u istaagaan garoonkana la dhiso runtii ka gudi ahaan anaga diyaaran u nahay waana ka qayb qaadanayna contributionka runtii garoonkan lagu dayactiray ama garoonkan lagu dhisaayo wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkii Shabeelle aanu ku simaha wasiirka mudane Cabdi Shakuur Shaasha ayaa ka waramaya ahmiyadda dhismaha garoonkan uu leeyahay وحانا وبا قدري مدحدة الدولة فدرال كا يبل شدير شبالي سيدا الله سعوتان قروم ماذا كويا لما مل قبلات يادا انتو ذا بادن وحا حوكو بحيي حكومة دي سيكا لدن بي دالك صومري فرصة دي اي هلان انناغا وقتيغا اي نسيبكا نو دي دي وحاربا انان اوغفا ايدي استو دولة فدرال كا صوماليا مدحوين حسن شيق اي رزيل وزارة حمسة inay naga caawiyaan ka Hirshabeel ahaan sidii dhismaha garoonkan ay nooga gacan siin lahayn maadaama dawladda federaalka ay garab siisay maamulada kale garoomada ku yaalo dhaqaalaha ku baxay aan ognahay oo aan dhaqaale yar ahayn shacabka reer Hirshabeel ee qurba joogta ah ee jooga dunida inteeda kale ilaahay wax u dhiibay waxaan leeyahay in Hirshabeel ay wax noqoto inagoo dhan idan noo wada tahay aan ka wada qayb qaadano dhismaha garoonkan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedkii Hirshabeelle mudane Maxamed Xuseen Caynte ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ololaha dib u dhiska garoomada Hirshabeelle waxana baaq u diray dhammaan heer Hirshabeelle ma rabno maxaa la yiraahdaa inaan bilaaw uga hore anagoo aanan dhankeen aan diyaar ka ahayn inaan caawinaad iyo dad kale aan la tagno marka waxaan rabnaa marka hore inaan xaqiijino rabitaanka inuu bulshada uu ka jiro garab istaag inay bulshada diyaar u leeyihiin qorshaha wasaaradan wuxuu yahay hawlaha la qabanayo ee dib u dhiska garoomada inay bulshada ka bilaabato ayaga inay diyaar yihiin u bilaabato contributionka ugu badan ayaga ay geysaan dadkooda halkan jooga iyo dadka kale ee daneeya sportiga ee ku nool dunida idil anagoo abiil u jeedinayno inay ka qayb qaataan ololaha dib u dhiska garoomada ee dawladda Hirshabeel gaar ahaan hadda midkan hadda aan ku bilaawnay ee caasimadii ah Maxamed Yasiin Maadi Maxamed Qalfa Universal TV magaalada Jowhar